iyadoo kaliya xilligan ka harsantay muddo kooban xilligii loo qoontay inay qirsanto doorashada madaxtinimada Soomaaliland, isamar ahaantaana shacbigu u dareeri lahayn goobaha codbixinta doorashada si ay u soo doortaan madaxweyne iyo ku-xigeen majaraha u qabta hogaaminta talada dalka. Shanta sano ee fowdeen ugu soo haysa ayaa waxaa xilligan bilaabmay barnaamijyada iyo sidoo kale bandhigyada xisbiyadu ku kala jeedanayaan shacbiga lagu wada in maalinta codkooda ay bixiyaan. Waxaana habeennimadkii xalay ah aweysin ballaadhan oo kulmiyay aqooyahan tiro badan gudaha argeysa mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee dareelka u ciday ku soo bandhigeen barnaamij inta badan u gub ku ah dhagaha shacbiga Soomaaliland, isamar ahaantaana noqonayay kii ugu horreeyey ee uu soo bandhigay xisbiga jira gudaha Soomaaliland tan iyo laga soo bilaabo xilligii la aasaasay asxaabta siyaasadda. Barnaamijkan oo noqday mid inta badan shacbiga Soomaaliland si weyn u soo jiitay, isamar ahaantaana ay ka heleen aqooyahanka khibradda dheer u leh barnaamijyada, muddo dheerna ku hamiyay in xisbiyadu u gudbaan nidaamka barnaamijyada onlineka, kaasi oo mas-uuliyiinta xisbiga u ciday tilmaameen in si dhab yar shacbiga Soomaaliland ay kala socon doonaan dunida dacaladeeda. Barnaamijyo, warar, suugaanta xisbiga u gaarka iyo sidoo kale khudbadaha mas-uuliyiinta xisbiga u cid oo intaa ay u dheertahay aqoono kale oo xisbigu baahin doono iyo sidoo kale soo bandhigitaanka barnaamijkiisa la xidhiidha waxqabadka uu ka bedeli doono Soomaaliland gudaheeda oo qaybaha dambe isla barnaamijka lagu soo bandhigi doono. Injineero iyo sidoo kale farsamayaqaana xisbigan ku habdirsada oo iyagu waa kuwa itraacay hirgelinta barnaamijkan ayaa halkaasi u sharaxay aqooyahanka iyo sidoo kale shacbigii kale ee ku sugnaa goobta. Ka socoto wararkii ugu dambeeyey adiga gurigaaga jooga moolkaaga isticmaalaya meeshakaas barnaamijyadii ood ka akhrisan karto siyaro fudud aad ku heleyso oo qof kastaa oo barnaamijka si wanaagsan oo kaleera oo uga akhrisan karo entertainmentkii oo suugaantii iyo gabayadii inta waad ka heli kartaa allahuma salli calaa maxamed iyo donationkaasi guud kadib waad soo dejisanaysaa. Marka aad soo dejisato wuxuu ka mid noqonayaa sida shaashada imika kaaga muuqata mid ka mid ah applicationadii kugu jiray oo imika koowaad waata ka applicationka u cid waxa weeye marka aad ku dhufato wuxuu soo baxayaa sawirka xiga sida uu muuqdo sawirka xiga taabka koowaad ee ku qoran tahay wararku waxa uu ka hadlayaa wixii dhammaan warar ah ee uu xisbigu leeyahay. Waxaa intaa kadib warbaahinta isla goobta kula hadlay Axmed Xirsi gudoomiyaha dhanka ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga cadaaladda ee dareelka wacid, isagoona tilmaamay in keliya barnaamijyada ay soo wadaan aan kan oo keliya aanay ahayn balse ay rabaan in shacbiga loo gudbiyo nidaamka barnaamijyada ku dhisan dhanka aqoonta xisbiguna sii anba qaadi doono. Waa munaasabad cilmi aqooneed oo maanta ay ugu horeyso inuu xisbiyada Soomaaliland ka midi ugu kaa qayb qaato ololaha ama kuwii hore ha noqotay ama ka maanta taagan ha noqotay. Waxaa ogtihiin xisbiga kulmiya maanta xukuumadda haya intuu majlisyada dabeeda taga qurbaha iyo meelaha lagu qayiro ayuu wuxuu soo hayargareeyaa soo qortaa dadka qofka ugu hadalka badan leh. annagu waxaan u haynaa xisbi ucid haddaanu nahay oo soo qoranaynaa ugu yaraan ilaa 1500 oo qof oo professionala oo skillis leh oo dadka reer Soomaaliland ee gudaha jooga ee aqoonyahanka ah aqoonta qurbaha taalla ee ka dhiman ku tareeringareeya ee aan ka qaadan shaqooyinka iyo booseeshinada ay hayaan. Injineer Faisal Cali Waraabe hogaamiya xisbiga cadaaladda ee dareelka wacid ahna xilligan musharax isu diyaariya hanashada hogaaminta talada dalka ayaa tilmaamay in siyaasadda iyo qabiilka lagaga bixi doono barnaamijyada noocan ah ee xisbigu kiisii ugu horreeyay xilligan soo bandhigay. Xisbiyada kale dhiggiisa iyo musharaxiinta hordaysana kula taliyay inay ka baxaan qabyaalada dalkana horumar ay u horseedaan. Maadaama aan xoogga saarno tacliinta iyo caafimaadka ee waxbarashada way isbedeshay hadda maanta waxay ku socotaa waxa weeye waa digital bay noqotay. Waa inaynu caruurteena ku bilownaa inay cilmiga technologyga aynu barno iskuulada ka bilowno. Waa isku bixiyey gudoomiyihii kulmihii shalayta iyo kulmihii maanta
ويس إريانية يعني وصفة لبعضان إنه مكا الشرعي قولي واه بالنوع التالي وانه اللي ما نقول نار توبا إيه حسن النوع النوع اللي واه يقشب تيوم هدينا بوضي بان عدو تراسة ودعينا موت فعوه إيه بركة يا مكرم ما يموسى ولكن هناك اشياء تتعلم ان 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 سوالنا لا بعنات دوننا عيلا مصنعنا لقب ومدريس في العمل ومشارف بوليس ونأكسن وترين الثمين أبو خصوصا ميسانا تدكها هنأكسن ريس ومالنا ونشتارح دوني شكل دوننا إن شاء الله تعالى أنا واحد إن شاء الله أنا نديك الدلك يديد يبنوه ما هو يشني الله تعالى الصلاة هاي قوك أنا نقص عليه دون بيدنا أبسلوك برامج كان أوبر بلو كبلاب ميا Play Store ka mobilkaaga ku jira kadib aad uga sii gudbiso goob loogu talagalay in lagu qoro magaca taasii oo baari doonta isla markaana ku soo saari doonta asdaanta xisbiga cid marka aad ku sii dhufatana waxaad si fudud u heli doontaa barnaamijyada wararka iyo sidoo kale suugaanta xisbiga oo gaarka oo ay qayb ka yihiin asaa xisbiga caanka ku yahay iyo sidoo kale khudbadaha masuuliyiinta xisbiga cid oo si joogta oo maalinlaha halkan si toos ah uga dhahan doonto sida ay tilmaameen masuuliyiinta xisbiga cadaalada ee dareelka cid Isla Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa